xisbiga cadaaladda Israelka oo cid uu ka mid ah saddexda xisbi ee dabeeqada sanadkan gudaha Soomaaliland ku hirdami doona hoggaaminta talada dalka ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xilal miisaanku leh Soomaaliland ay ku tici doonaan haddii hoggaaminta shanta sane ee soo socda ku guuleystaan deegaanka gobolka Awdal iyagoo ugu bedelaya musharaxa madaxweyne ku xigeen ay xilligan ka cumaamadeen markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland deegaanada gobolada bariga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga cadaaladda Israelka cid ayaa sida uu xaqiijiyay TV-ga Somali Cable xilli wareysi gaara ku siinayay gudaha Hargeysa isagoona dhanka kale dul istaagay awoodda iyo codka xisbigu ka heli karo gobolka Awdal Faisal FIFA iyo Somali Cable aad baad u mahadsantihiin dadka reer Awdal maanta xaq waxa loogu leeyahay maadaama xisbiga uu cidii sameeyay in gobolada bariga uu ka qaato musharax madaxweyne ku xigeenka sidii Soomaaliland uu wada dooran jirtay marna madaxweyne ku xigeen loogu dooranayo marna madaxweyne qaran loogu doortay tii tulamida iyaguna inay maanta sameeyaan oo ay u codeeyaan xisbiga uu cid si Soomaaliland ay u bixiso sawir ah in dadku dalkan wada leeyahay maalinba cidii timaadaan reer Soomaaliland bar iyo galbeed u yahay taas in wax ku gaari karnaa ta reer Awdal maanta saarana waa taas ta aanu ka iibinayna dadka reer Awdal waa taas midna haddii aan kugu daro xisbiga uu cid waxa weeye haddii taladan uu ku guuleysto soo baxo waxyaaladka reer Awdal uu kaga qayb gelinayo ee maadaama madaxweynaha ku xigeenkii halka uu tagay ay tahay noona qoran ay tahay wax weeyaan hoggaanka sare ee garsoorka in gudoomiye maxkamadda sare iyo hoggaamiye iyo shir gudoonada labada golo mid ka mid ah inuu xaggaas uu noqdo waa siyaasadda xisbiga weeyaan hoggaanka xisbiga dhamaan la isla wada qaatay marka reer Awdal waxa maanta u taala inay Soomaaliland dhameystiranto maanta gacanteedu ku jirta ka ay aragtida ay qabeen waxa ahayd in Soomaaliland la wada leeyahay oo adduunyadana ay noo tusnay in dadka reer Soomaaliland qarankan ilaa madaxa ugu sarreeya madaxweyne ah inay heli karaan lana dooran karo tii waxa lagu doortay daahir riyaale kaahin sideed sano ayuu dalka kan madaxweyne ka soo ahaa doorasho madaxtooyuu qabtay waa laga helay Axmed Siiraayo si sharaf leh u wareejiyay iyada oo markaa madaxweyne Siiraayo uu yimiday madaxtooyadana uu madaxweyne ku xigeenkii la guuleystay la sharaxnay Cabdiraxmaan Zeylici oo ahaa waxaasoo dhan markaynu eegno 39kii ilaa iyo doorashadii 2019kii ilaa maanta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Sayidici oo xukuumadda taladan haysa oo musharax madaxweyne ku xigeen ka yahay gobolada galbeedka Awdal ka soo jeeda waa laynagu ictiraafi waayey marka waa in la keeno maadaama xisbiga uu cid uu u taagan yahay dalkan inuu ictiraaf helo tallaabada koowaad uu qaaday waxa weeyaan inuu siyaasadii beddelo marka waxa weeye siyaasadaas aan u bedelay waana rajaynaynaa in aan guuleysano ictiraafna laynagu siiyo maanta laakiin siyaasadda hore waxaan uga guurnay waxa weeyaan ictiraaf baa ku iman waayay dalkana maalin kasta waa in laga fikiro in lagu sameeyo kolba wixii uu ku iibsan cid rajaynta lagbad qabtiin waxaanu maanta aaminsanahay rajada ugu weyn ee shacabiga reer Soomaaliland ay hayaan inay u cid tahay sababtuna waxa weeyaan ragga tartamaya laba nin waa laba nin oo musharaxnimada saaxadda siyaasadda ku cusub Faisal Cali Waraabe wuxuu la dhigtay madaxweynihii hore Soomaaliland isaga ku guuleystay Riyale tii labaad haddana Siiraayo ku guuleystay waxaan oran karaa intaas oo dhanba xisbiga uu cid isagoo tajriba iyo ka qaatay iyo khibrad ayuu mar saddexaad go'aansaday inay Faisal Cali Waraabe xisbiga soo celiyo oo raado orod cid maanta kugu dhaanta oo labadii xisbi ee kala ragay soo dhigeen marka loo eego ma jirtay orod Cabdinaasir Buuni ayaa dhanka kale fariin u diray siyaasiinta Soomaaliland isaguna ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo xajin iyo sidoo kale xuquuqda boogihii laga soo gudbay ku keeni kara shacabiga Soomaaliland isla markaana dhaawici kara jiritaanka Soomaaliland waxa lagu weydiisanayaa waa taa nin la caayo oo hoggaamiya xisbi qarana cod laguma helayo ma ogolin in musharaxa madaxweyne ee xisbiga uu cid Faisal Cali Waraabe in la caayo ma ogolin taa aanan u ogolin baanaan u ogolayn in gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdina la aflagaadeeyo sidaanaan Muuse u ogolayn ayaanaan u ogolayn in Cabdiraxmaan Cirana loo aflagaadeeyo waxaanu jecelahay in aadaab iyo qiyam wanaagsan iyo akhlaaqiyad doorashada lagu galo oo dadkana aan la xasuusinin wixii hore u soo maray wixii hore dalkan u soo maray cid ee kulihii ma jirto waa taariikh laga gudbay Soomaaliland baa looga gudbay saddex xisbi qaran baa looga gudbay doorashooyin baa looga gudbay waxaasi inay sii socdaan dalkan ictiraaf ku hagaan baa loo baahan yahay aflagaado looma baahna waa in laga waan Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.